aroornimadii hore ee saaka ayay ahayd markii ciidamo gaashaaman oo somalilan ka tirsani weerar ku qaadeen deegaanka tukaraq oo ah fadhiisinka ciidamada puntland. Inkastoo haddana aysan jirin khasaaro fara badan oo dagaalkaasi dhaliyey, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaasi dib u bilaabmo. Khadka taleefonka aan kula xidhiidhay goobjooga ku sugnaa deegaanka tukaraq ayaan ka waraystay sida ay wax u dhaceen. walaale waxaad naga warbixisaa tukaraq, deegaanka tukaraq, si wax uga dhaceen adoo mahadsan. waan gartay marka ciidamada Soomaaliland baad soo dhaafay fara badan. ma jirtaa dagaal iyo wax? Tukaraq maxaa ka dhacay laftigeeda, wax ma ka dhaceen? waan gartay tukaraq iminka yaa jooga ciidamadii Puntland? xaggee bay aadeen? garway joogaan. ma jirtaa meeshay ku sugan yihiin? warbixin ma ka haysa Soomaaliland iminka meeshay joogaan? waa xaqiiqa arrinkaasi? oo meelaha iyo cadday gaadheen ciidamadu? waan gartay ilaa falir yaalay sii socdeen ciidamadu. ma laga cabsi qabaa in dagaal dhaco Puntland laftirkooda iyagu ay dagaal soo qaadaan oo deegaanada dib la wareegaan? waaye walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. mahadsanid. dagaalkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdalla maxamed farmaajo uu ku sugan yahay magaalada garoweh ee xarunta maamulka Puntland. xamse raadeeye telefishinka caalamiga ayaa arteen laascaano.